গুদাবাদ দিকে দিতে হবে। waad ku mahadsantihiin maadaama shirkaad ka soo qayb gasheen. Soo dhawaada fariisto. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Sagaal iyo sagaashanka magac Aliina Wurti, misna qalbideena diintiisa macaanta badneed ku irsaaqo ayaanu mahadcelinaynaa. Mahadasna asiga ayay u sugnaatay. مسلسلكني وحو قال او يهي مقدشو كيبل تي في qaabkaad u ganaysid ii sheegba. qaabkaana loo ridaa baruuddan waa baruuddii dadka kala didihaysay. Cusmaan sumcaddiisana halkan ayay ku didaysaa sida shimbirtii oo kalena way u didaysaa.
mudanyaal waxa idinkaaga mahadcelinna maadaama aad iga aqbasheen kulankan quruxda badan misni casuumaaddeeda oo si wadajir u soo dhaweyseen. Waa mahadsantahay hogaamiye cismaan. Hadaa dhammaantiina degdegsiimo ayaa idinku jirta. Waxaan rabsan inaad ogaataan sababta meeshan idinkuugu balamiyey. qasrigan aad arkaysaan waa kii mongoliskii degnaayeen. Anagana waxaan rabnaa dhulkan inaan la wareegno si jiilka naga dambeeya ay ugu nasteexaystaan. buuqa faraha badan layaa lagaaga faa'iidaysanin. Dadkana dad lagu kalsoonaan karo maaha. Aabbahayna isagoo bilahuba ayuu gudaha ku jiraa. Amarkaaga jiro Marwo. Waxaan rajaynaa inaysan waxba kaa dhinnin. Annagaad hubka naga qaateen soo maaha. Bala, naagtan ilaa iyo goorme ayay qaabkan kuula hadlaysaa? Gonja ay waa marti, waa la ixtiraamayaa. Bizishi mise bakal. meeshan aad arkaysaan waa suguud. Dhankan waxaa ka xigan Boziuk iyo Inoni, dhankan kalena Eskizahi, sidoo kale dhankan Belijihi iyo Yesahir ayaa ka xigan. Borzana kuu soo hartay dhanka waqooyi ayay jirtaa. Borsa iyo Suguudna waxaa u dhexayso Inagool. Kufaar soo ugu xunna waa kuwa xukun qasriga Inagool. Keliya kufaartaas ma rabaan inay samaystaan wada ganacsi. Ee waxay rabaan muslimiinta dunida saaran oo dhan inay ciribtiraan. qasrigaasi wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad la socotaan qasrigaas haddii aan furanana wadooyin farbadan oo naga xirnaayeen inaynu furmayno.